fadhiga golaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug oo koorumkiisu ahaa 49 mudane ayaa ajenduhu maanta waxa uu ahaa 3 qodob dhaarinta golaha wasiirada xubno ka mid noqonaya oo dhowaan madaxweynaha galmudug uu magacaabay baaqa iyo ka hortegidda dagaal beeleed ka dhacay waqooyiga gobolka galgaduud iyo 3 degmo oo buuxiyay shuruudaha degmanimada ee baarlamaanku ansixiyey markii la ansixiyey kadib degmooyinkana 3 ah ee kala ah Gadoon, Gudin 2 iyo Xire Dhagaxli oo ka kala tirsan gobollada galgaduud iyo mudug ayaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal waxa uu ku dhawaaqay natiijada codeynta kadib markii ay ka doodeen akhriyeen warbixinta ka dhageysteen wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta sharciga degmeynta degmooyinka kala ah Gadoon, Gudin 2 iyo Xire Dhagaxley codka ay u qaadeen waxaa ogol u codeysay 49 mudane waxaa diiday eber waxaa ka aamusay eber sidaas ayay ansax kulmiyeen bilaay toosan. Dhinaca kale 3 guddoomiye ee degmooyinkan cusub ayaa warbaahinta la hadlay waxa ayna baarlamaanka iyo madaxda dowlad goboleedka galmudug uga mahad celiyeen hawshan ballaaran oo degmooyinkooda ay ka qabteen. Waxaan si aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oona bogaadinaynaa baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug oo si caqlibiyad leh u ansixiyey oon kala har lahayn keenitaankii degmooyinka la keenay ee Gadoon iyo Gudin 2 iyo Xire Dhagaxley. Waxaan si gaar ah u mahadcelinayaa guud ahaan madaxweynaha galmudug mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo run ahaantii aad iyo aad ugu dadaalay hirgelinta in galmudug ay sidii hore lagu yaqaanay wax ay iska bedesho hadday ahaa lahayd soo kordhinta maqaamka degmooyinka la badiyo iyo dowladda dejinta intaba. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha galmudug mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo xildhibaanadan keenay golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka. Waxaan kaloo uga mahadcelinayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo hogaaminaya wasiir waayeel iyo oo jirdi badan soo maray degmooyinka say u soo baasaan. Ugu dambeyn wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka galmudug Cumar Maxamed Diiriye oo ka hadlay kulankaana 3 degmo lagu ansixiyey waxa uu sheegay baarlamaanku intii uu shaqeynayay inuu ansixiyey 12 degmo oo cusub oo ka tirsan degmooyinka dowlad goboleedka galmudug haddana qorshaha ay ku jirto in gobollada galmudug la ballaariyo. Waxaan baarlamaanka sharafta leh ee galmudug idinkaga mahadcelinaynaa ansixinta degmooyinkan maanta halkan lagu ansixiyey ee Gadoon iyo Gudin 2 iyo Xire Dhagaxley. Degmooyinkan oo noqonahaya degmooyinkii 12-aad ee intii baarlamaankan uu jiray ee cusub ee ansixiyaan baarlamaanka 12 degmo ayay ku noqonahayaan degmooyinka cusub ee galmudug ay baarlamaanku ansixiyeen. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.